وأيام بأيام في آخر ثبان من آن لهان دفتر قيزا وأيام بأيام إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحريستي جنة فردوسها كورابية وحا عاسمة دهر قيس آس قران لوغو سمي مرحون محمود أحمد حرسي محمود دول دهبلي أو كمدها وضياش ووين رير سومالي لان جناسة مرحوم كوحا كغيب غلي مدحوناها جمهوريه ده سومالي لان هو غان كسري حسبيغا كلمية حمنا كمي ده قولها وسيره ده مسولين حلالكها يو حكومة ده طلاده هايسا حل ديبانا كسعودا قرياشا قرانكا علماء الدين مضاح دقاميد أقوياهن يددوين آدو ترابادن مسؤولين تاس أياكا ورمي تاريخ دو مرحوم كوكولها دلكن شموريو دي سومالي لان يغو ألان نحريستي چن فردوسو غبري إنو مرحوم كاورابيو برنامج كان أيونو كوئيغينا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون محمد الدبلة نحرس تجنا إلهي كورابش إنسان ونكسن بوها ilaa waxaan ku baranaynaa inuu samri iman naga siiyo kulliga dadka isagana jaxanaysi jana ka waraabsho ilaa saas aanu ka baranaynaa aad iyo aad baan mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatil mawt geeru waa buhraan maanta waxaan joogaa tacsiid maxamed dowlad dahabley ilaahayna xariis jana ka waraabiyo ilaahay dambigiisa ha dhaafo isagii muslimiinta wixii ka horeeyayba inagana ilaahay aanu uga daban xariisto qoyskii uu ka tagay iyo ehelkii iyo qaranka iyo asxaabteena ilaahay samiriyo iman ha ka siiyo aamiin ilaahay halkiisiina cawil khayr qaba soo dhigo maxamuud oday wuxuu ahaa ilaahay isugu geeyey tilmaamo badan horta wuxuu ahaa nin xaqa ku geysiya oo aan weydhiisa la gaban fagaaro kasta iyo cadow kasta hortaagan yahay geesinimada shaqsiyada ee baqaha dadka nafta la baqaana nin ku geesi u ahaa kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo afartankii isagoo siduu ii sheegay labaatan jira barqin keligii geela jooga ayuu libaax ku soo baxay libaaxii baa weeraray libaaxii bay isgaleen libaaxii baa qabtay halkaa garabka dabadiisintaasuu la baxay wuu jiiday isagoo jiidaya siduu ii sheegay ayuunbuu qori xaaba ah gacanta la helay isagoo sii dhibaxaya meelaha wejigu ka horuftay dadna qayladii uu qaylinayay ayay geelal kale ku dhawaa ku soo gurmadeen gabar halkaa dhabarkiisa dambe ee midigta weli godweyin baa ku yaallay oo nin laabarigaa bogsanin wuxuu ahaa nin dad yaqaan oo siduu ii sheegay lugku maray jabuuti ilaa iyo qabritaar oo intaa awr baa cishri waday
نن أنت سؤال دكتور ماله بالك بريبوها الله يا شبع بايع مشتر معامل أرن ترى وحكم إذا هادات كير الصومالي ده أو ضيقني أفكر استأكل عليه ده كان كده يسد الله معامله وحرقيد وحكسته أدل بيا إلى إنجليزي إلى تيود بيسي نكسته أدل مكوا هذا ويدش كليبت نوين أدر كان آدي القرن وحكم شذا وها إن بدن بدن قرن كرد ذلك دم تجود حتى يسوي اللي حنشري كوي أيود ده شبه دي هذا قرق الصور اللي هي السعودي إن هذا قيام بدن بوها إلى هاي هون حريستو تط بدن أو كلون عيسى إلى هاي دكتور حكته في ريو اللي يريد إننا ilaahay wax ka jira qaar badan la midayn soo inay soo baxaan oo naciiso kala ah dadna waxa dadka naadir dhifta aan maanta way naga tagay way naga hooseeya waxaan ugu leeyahay duco waxaan u ducaynaa isaga iyo intii inagu horeysayba inaguna ku dayano oo aakhiradana u turano ilaahay ha u naxariisto inaga ree sameeyay ilaahay naga siiyo wal faatiha bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun geeridu waa xaq waxaanu nahay adoomay ilaahay dhamaantii boo in geeriyoonina waxaanu maanta aynu joognaa aaskii walaalkeen marxuum maxamuud dowl dahable ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto waxaanu ka tacsiyeynaa walaalkeen maxamuud geerida ku timi qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka somalilan waa nin weyn oo qarankan ka baxay waa ninku suntan halgankii nabadayntii dibudhiskii dalkan maxamuud wuxuu ahaa nin weyn oo culus wuxuu ahaa garab weyn oo inaga baxay wuxuu ahaa nin caan ku ah mabda adayg run daacadnimo howlkarnimo dadyaqaan dhulyaqaan waxaa shaqsiyad aada u qiimo badan oo muxuu ahaayey aan laga faalloon karin si sahla ah ilaahay sabiriyiman hanaga siiyo isagana ha u naxariiso maanta duco buu inooga baahan yahay innagana cibro ayaa inoogu siman bismillaahi raxmaan raxiim inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxa weeye runtii de waa maalin murugo ku leh jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan maxamuud dowl dahable wuxuu ahaa nin taariikhda jamhuuriyadda soomaaliland ku leh haddii halginkii tahay waddankan lagu qabanayay lagu soo geliyey oo taariikh aada ku maxaan ku dhahday ku leh iyo hadday tahay xisbiga kulmiyaba nin taariikh aad iyo aada ugu leh waxa weeye wuxuu ka mid ahaa odayaasha maanta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ugu weyn ee runtii dee la qadariyay dalkana dee wax gashaday ee wax ka qabtay ayuu ahaa maantana dee waxaad ka aragtaan Hargeysa oo aan cidi ka maqnayn in beertiisii iyo aaskiisii dee aad joogaan madaxweynaha uu saaxiib la ahaa ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ehelkiis iyo qaraabadiis iyo saaxiibadiis iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan uu samariyay imaan ka siiyo isagana uu ka waraabiyo naxariistii jennifer dowse ayaanu ilaahay uga baryaynaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun maxamuud dowl dahable wuxuu ahaa nin weyn oo mataqaana qaranka soomaaliland weyn soomaaliland nin weyn ka ahaa ilaahay u naxariisto ilaahay jannadii ha ku waraabiyo marka ilaahay ha u naxariisto oo ducayn bismillah salaatu wasalaamu ala rasuulillah inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun maxamuud axmed xirsi maxamuud dowl dahable waxa uu ahaa odayaasha qarankan ka soo geystay run ahaantii guusha weyn ee nabad iyo wax fara badan ka soo shaqeeyey waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa somalilan gaar ahaan caasimadda Hargeysa gaar ahaan qoyskiisa iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay waxaan isagana u rajaynayaa awuu jannadii inuu ilaahay jannatul firdowsa geeyo bismillaahi raxmaan raxiim inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun maxamuud dowl dahable allahu naxariisto waxaan halka taas uga dareynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan majhuuriyadda soomaaliland baan taas uga dareynaa nin weyno nin qaran buu ahaa qaranka ka baxay sabri iyo iman ilaahay naga wada siiyo dhammaanteenba bismillaahi raxmaan raxiim ilaahay ha u naxariisto marxuumka jannadii firdowsa ka waraabiyo sida la sheegayna nin weyno nin qarana buu ahaa raggii dalkan wax ka dhisay buu ahaa waa raggii ay saaxiibada ahayn madaxweynaha maanta jamhuuriyadda soomaaliland ilaahay ha u naxariisto بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى هو نحرسته مواد وناسن بوها مجاهد بوها حير بيكت بوها نبضي بوها اسكو حلو بوها كلم برنام بوها إلهي سبحانه وتعالى هل كوكب بحي وحقير بحقو بدلو هل كو تقين هو قد يقولوا لكسن سمير يا الله يهلك بسم الله الرحمن الرحيم إلهي نحرسته جنة إلهي كورابيو
إن جنة الفردوس أنا إلى هيا جيو وحنوجد عيني نقول يا هي جنة الفردوس إنه جيو وحوها هل يي قرن عيوها قرن كوحوين بوسوق بطي الله نحرس تجنا الله يسوي. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وإن إليه راجعون وحن مدرس سومالي لاند لما أنت بكتع سيدنا يا قريدة كتمي محمد دول ذهب له أو أها هالجماوين أو هالجن كسومالي لاند مدرير كسو شري وحن له إلى هاي نحريسي شنها سيو سومد سومالي لاند سمرية من لها. بسم الله الرحمن الرحيم محمود إلى هاي شندي فردوسها كورابيو سمري من الله نغسيو dadka Soomaalandarka oday buu aha oday Hargeysa abuu odayashi lifka haye milmilka ku hadhay buu aha halgamaa weyn buu aha ilaa halganki aanu odayga waaqiinay ilaa imka waan qiinay alxamdulillaah rabbil caalamiin taasu mayna wada horan aynu soo saamaxno sheydaanka aynu iska naar ilaahaynu barino bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil caalamiin sallallahu calayhi wasallam haaji maxamuud haaji axmed adeerkay waa aniga aha aabahay walaalkii ilaahay naxariisana ka waraabiyo in soo halgamay buu aha oo Soomaaliland asalna ku suntana Soomaaliland ragii ka shaqeeya cagaha u taageeb u aha waxaan leeyahay qoyskii qaraabada iyo ehelkii cidii uu ka dhimatay soo Soomaaliland sabriye man Allah inaga siiyo dhamaantii waan dhimanayna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut maxamuud axmed xirsi dhowl dahable oday ku suntan buu aha midaynta kana soo shaqeeyay midnimadii Soomaaliland wada jirkeegii waxaan ehelkiisii iyo qoyskii aan uga barayaa samir yeeman inuu ilaahay ka siiyo Soomaalilaana samir yeeman inna lillahi wa inna ilayhi bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maxamuud axmed xirsi maxamuud dhowl dahable ilaahay naxariistana siiyo qoyskii qaraabadii Soomaaliland ilaahay samir yeeman dhamaantii hay naga siiyo wuxuu ahaa nin halgamaaya oo oday weyna oo dubliskii Soomaaliland iyo hangalkii ka qayb qaatay ilaahayna waxaan ka barayaa isagana إن قولك الثابت كإله وافتشيو يعني إله إنك بريا إن الله وإن إليه رجع السلام على حمود له الذهب ليه أنا يوم كنت شراب مع عامطة 1959 يا غني صوتك كيف عن يا كاهي يوسف كاهي كل مرن نم عن كرنا يا نم نم كاهي كول يسيا المرحمة تاني وتعالى روح نسيه له الذهب لان كرنا يا هيك رب عن كرنا يا وحوها نفي عن وجيسيا وان دالين oo aan wehsanin oo caajisin oo sabar badan oo adkaysi badan jihaadka wanka lagu jiray bal cabnaa ila balug wadan wada lugeynay haddana bal cabnaa ila wax noodan cadaraash bal cabnaa ila sayla wariya marka nin aan ka soo laabo shay aan marsh fay karaba de ni qaali waa allahu naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un in heladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Soomaaliland dhammaan waxaan ka tacsadeynaa maxamuud dowl dahable oo maanta geeridiisii joogno ilaahay naxariistii shanaha siiyo heladiisii iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland samriye iimaana ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuum maxamuud axmed dowl dahab in ilaahay shandadii ka waraabiyo ehelkiisii iyo dhammaan Soomaaliland samiriyey baanu ka siiyo ergaan nahay ilaahay waxaan ka baryaynaa bini aadmi weeyaan oo lama waayo khadiyaad iyo camal xun lama waayo iyo dunuube in ilaahay maanta isaga baahana ilaahay naga aqbalo oo ilaahay u dambi dhaafo ilaahay qabriga waasiciyo ilaahay naxariistiisa ugu deeqo ehelkii iyo wixii uu ka tegayna samiriyey baan ka siiyo ummadda Soomaaliland samiriyey baan ka siiyo بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون محمود أحمد حرسي أضي وين أو أف كيسة يا أدن كيسة يا قعنتي سبا ومدى إسلام كو خلنا نبط قلين أيو أحا أضي قرنبو أحا أضي دات كوروريو أحا ما أنت كلية وحو إنو قبها هاي هاي إنا إنو دعاكو ضرو إلهي نحرستي جنها كورابيو جنة فردوس إلهي هجي إلهي قبرك هو واسعي إلهي الدنبيكي سهدافو إرقانو النهي هرقي صورنا الله كلا حرين أيا صور راعضي قلبس كيس لقلبين أيو إلهي جنة الفردوس إلهي وحن كبرينا إنو نحرستو دمان تين سمري إيمان وإن نقصي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد waxaan taaganahay maanta aaskii maxamuud axmed xirsi maxamuud dhowl dahab leh allah uu naxariisto
waxaanu nahay dadka ergada oo abayn runtii ayaan nahay oo hargeysayntii badnaa isugu soo baxday. Maxamuud Dool Dahable wuxuu ahaa runtii odayaasha dunta wanaagsan mararka ka sii nool buu ka mid ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ugu deeqo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliyeedna ilaahay samariyey maan ha ka siiyo. Raajicuun Maxamuud Dool Dahable, Allah u naxariista baan leenahay maanta ducuu naga mudan yahay inaan u ducayno. Wixii uu soo qabtay waxa waa lagu ogyahay, waa geesiyadii waddankani u kacay buu ahaa, waa madaxdii waddankani u kacay buu ahaa, waa odayaashii kullaan nagu daris baan nahay, waan xignay wax weeyaan. Maxamuud waa nin weyn oo qaali ahaa, Allah u naxariistaan leenahay, ilaahay jannada ha u nuur. Aamiin. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo marxuum Maxamuud Axmed Xirsi oo loo Maxamuud Dool Dahable, ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Maxamuud Dool Dahable waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Soomaaliland, baan ka tacsiyadeynayaa, waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan bahdii SNM ee uu la soo halgamay oo odaygooda ahaa, baan ka tacsiyadeynayaa, waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii reer Dool Dahable iyo walaaladood, si gaara Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, Cabdiraxmaan Xuunsho ayaan u tacsiyadeynayaa. Macarif dheer baanu annagu muddo dheer ahayn, raggii soo halgamay buu ahaa, raggii weliba hantidiisa iyo aqoontiisa iyo naftiisaba ku soo halgamay buu ahaa, marxuum aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin soo cimriyey buu ahaa oo cimri weynna halgankii ku soo galay. waxaan ka talleenahay ilaahay cawl khayr qaba ha ka siiyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegay iyo ubadka ubadkiisii reer Dool Dahable, saaxiibadii iyo ehelkiisii iyo dadka reer Soomaalida oo dhan ilaahay samriyey baana ka siiyo. Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ina allaaha qadar wamaa shaa facal, ilaahay baa wuxuu doonaba yeela ah, isagaa maalintii Maxamuud Axmed Xirsi ka dhigay inay maanta ahaato. wuxuu ahaa Maxamuud, allah u naxariistee innagana dhammaanteen iyo qarankaba sabariyey maan ha ka siiye, nin waxyaabo badan isugu jira. marka hore oday qaran buu ahaa, nin taariikhyahana buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin dadku ka nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisaba buu ahaa, nin ku suntan halgankii aynu soo galay ee dheeraa ayuu ahaa. ilaahay sabir iyo iimaan dadka reer Soomaaliland dhammaantood iyo qoyskii uu ka baxayba, ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteen. waxaan ilaahay uga baryayaa isagana inuu ka waraabiyo jannadii firdowsa, iyadoo maanta ay u eg tahay maalin weyn oo lagu mateli karo maalmaha waaweyn ee laysugu soo baxo carafa oo kale aad ku matelayso, waayo maanta hargeysa cod ka maqani ma jirto. dhammaanteenba orar ugu horeeyo ilaahay sabir iyo iimaan naga sareeyo naga siiyo. wasalaatu wasalaamu calaa sayyidil mursaliin alxamdulilahi rabbil caalamiin inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabtu loo gaila